وامرنا أفهم كمرنا وسوب بود نكان وافد يمر كور وسوب بود أدوس بود أنت إيه قبته لابدنا وسريرين قرية مرك جركيس أنت إيه جري لابدنا سأسحربين قرية حبلا كده مدي دنا إنه سبب صدي مرحومك لكن وحى وكدود هي إن أيسان كتلاجل أهين بل سقوب جوجي عشي حلق يدل كده عيي أي كدود هي إن دل كسرها ماشي وحى كده سقوب جوجي أهين ماشي أنا بتاعناي عيال حفظ أهين نكان والله العقد أنا كوبسين دك جدك مرة إدلها يعني أنا كوبسين العقد إسكلاف نكان فراك غات ودي نكان هدي دن وحكست أنا برا أفريقيا بحو لا دك لون وود بري نكان سبريري هرانتي وقول فتح بدن وكدو جمي أنت كجش أنت كسب بحدي عدارة دك دي كدري دك دي أنت لا عدارة دك دي كتر برينا أنا جا ألات أو يرير أو كو مسلد يا سيدي تونا هو كله بسكت كعمل يا إيش ملعب كيرير وحياره أبي لبض دولار هل دولار نص دولار ولا كذا طبعاً كي جنوري سنة كان لبكون سدحي لباتن وح حافظ كات كدقمة حمر ويني قبل كبنادر لجود له مرحوم أبوكر محمد نوراني أذكر كتر سن إذا مضى من الشيء بيده عيال الشيء إنه فلك سيدلك آه وكدم بيجي كدي مركي نوراني وبحين وياه العقد عن شنكون أو شنك الصومالية sida dad goob joogayaal ah ay warbaahinta u sheegeen booliska Soomaaliya ayaa gacanta ku soo dhigay nin ku eedaysnaa dilka marxuum Abuukar kaasi oo ka tirsanaa ciidamada ilaalada deegaanka maxkamada ciidamada qalabka sida ayaa maanta u fariisatay dacwada loo haysto eedaysanay Qaasim Ducaale Cabdi oo ku eedaysan dilka marxuum Abuukar Maxamed Nuuraane xeerlaaliyaha ayaa maxkamada ka horjeediyay eedaysanaha barayaasha kiiskan ayaa soo gudbiyay macluumaad ku saabsan qaabka dilka iyaga oo lacagta loo dilay marxuumka ku tilmaamay baad maadaama ganacsiga uusan u diiwaan gashaneen dawladda 10,000 baa ku qoran ganacsigan maba ahaa ganacsi laga ogaa oo diiwaan gashan maba ahaynba that is why 5,000 waxaan dhigi karnaa waxay ahayd wax isaga gooni u ah qofku rabana uu ka qaado qofku baalkana uu ka qaado marxuumkana wax sharci ku ah aysan ba ahaynba awalba qareenadii difaacayay eedaysanaha ayaa goobta ka hadlay الإقرار سيد الأدلة أنا يعني معناها ما دام إذا سنة بقرتي إنه دين بيجاسي جستي أنا يعني ببيني كرو مثلاً قدو بيجار صار محكمة شرف تلا ما دام إذا سنة بقرا لي هاي محكمة شرف تلا وحن قعد سنة يا إنه وفي رصاص في على دين بيجي فوضى محكمة دولا ما تنتهى هلا لينتا يا محكمة قعد ستة إن شرعي قالوا فجاء إذا سنة ها مرحوم أبريمو وهو هاني مواد صوماليات ومحوها هادق مذي وكل شيء دقنا سي أمنية أو أمانة وقنا عسناي أمني قاسي أمان كاس وحي كتم مدمودن قدومي عيدا ماذا قلب كسيدائي مجاهدين تأه أو محوها الدفاعية الجرائية كو حمر كهو القلبة ليق أي قد هذين أيان أو أرقق حساد أي كدفاع عيين إيقا لمناي معنا سوء إساق أبد بادو أنولاد مدن قدومي إذا يسنها أي أويمد goobtii soo ugu yimid wuxuu ku qasbay lacag shilin Soomaali ah 5,000 sida aan warqada ku soo gudbinay ku cadahay marxuumku waxa uu ka ganacsanaay waxay ahayd waxaan $20 xitaa dhaminba si gardara oo cad ayuu u dilay naftii la ilaaliyay oo argagixisadii laga ilaaliyay ayuu isaga si gardara ah u dilay oo cad ee saraha dawladda hoose xamaru ka tirsanaa canshuur qaadisa lagu talagalay looguma talagalin ba qofkii canshuurta diida hata even hadii ay dhacdo in canshuurtaasi uu qofkii isku adkeeyo hada marxuumka looguma talagalin in canshuur laga qaado ganacsigiisa hadee ba dhacdo laakiin in canshuur qof laga qaaday uu diido ma aha dil cawaaqibka ka dhalay inuu dilo ma aha inuu gacan u qaado ma aha dacwa jirto saldhiga xamaru inaa lagu xiri kara qofka balse in uu qaato go'aan halis ku ah cadaw maaha qof muwaadin Soomaaliyeed way in uu dilo sidaadaba waxay ahayd wax aan loo baahneyn ahayd sidaa darteed wadana gudoomiye Qaasim Ducaale Cabdi muwaadin Soomaaliyeed oo iska shaqeysanayo ilmiis u xamaalanay oo si bareer ah xamrooyna ugu dilay maalin cad duhur ah 7 saac oo duhurnimo dilay sidaa darteed mudane gudoomiye eedaysanaha waa in uu dhadhamiyaa dilkii uu u geystay marxuumka eedaysanaha ma istaahilo in uu ciidamada qalabka sida ka sii mid ahaado gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa ku dhawaaqay xukunka maxkamadda ee ahaa dilka toogashada tashiga garsoorayaasha kadib
markay arkeen qiraalka eedaysanaha oo ahaa inuu dilay marxuumka markay dhageysteen maraga oo cadeeyay in eedaysanaha uu si bareer ah u dilay marxuumka una dilay dood ka bilaabatay lacag uu rabay inuu ka qaado eedaysanaha ay marxuumka markay ay aragtay dambi muujinta ah warqada cadeynta dhimashada marxuumka qoriga AK-47 oo noociisu yahay Cali Shucaac oo dilka lagu geystay waxaa maxkamadda u caddaatay in eedaysanay Qaasim Ducaale Cabdi uu si bareer ah u dilay marxuum Abuukar Maxamed Sheikh Nuuraani Aabariimo waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuumka maxkamadda ayaana ka soo saari doonto sida ugu dhaqsiyaha badan xukun jideeyaha la xiriira kiiskan iyo habraacidiisa wabillaahi tawfiiq Abuukar Maxamed Nuuraani ayaa toddobaadkii hore shilimaad yar loogu dilay goob ganacsi oo uu ku lahaa xaafadda Koodka ee degmada Xamarweyne ma aheyn ganacsade weyn oo waxa uu ka ganacsanayay waxyaabo yar yar oo uu ka raadsan jiray shilimaad si noloshiisa ugu maareeyo ugu horreysa horta annoo ah nabadoon banaadiri aan ka soo qayb galo xukun maxkamadeed oo dil quseeya aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay waxaana aaminsanahay inay maxkamaddu tahay mid cadaalad ku salaysan kadib waxaa ii soo baxday cadaalad in maxkamaddu si cadaalad leh kiiskan u gashay marxuumkaasi inuusan dhiiggiisa ku bixin meel cidla waxaan aada ugu faraxsanahay go'aankii madaxweynaha oo ahaa in qof muwaadina si bareera qof kale u dilo ama askari ha ahaado ama qof aalad dad wax ku dilayso magaaladan ama dalka Soomaaliya u geysto qof in loo qisaasaayo marka waan ku faraxsanahay go'aankii madaxweynaha in uu ka fulo maanta cadaaladda horteeda in kiiskaasi uu meel noogaga xirmo inay soo dedejiso ninkaas dilkiisa ee annaguna indheheena aan ku aragno meeshii uu ninkaasi dilkiisa uu ka dhicaayo haduu ilaa yiraahdo waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinaa kelmaddii oo ka soo yeertay madaxweynaha daraad si micnaha ummadda Soomaaliyeed oo dhan ku wada qancaan uu u hadlayna aad aan ugu mahad celinaa gudoomiyaha maxkamadda ee xeer ilaalinta baahda saxaafadda iyo dhammaan mas-uuliyiinta maxkamaddoo dhanneh waxaan ka codsanaa insha allah sidaan sharafta leh haddii ay baasha ku sii socoto dowladnimadana saxay noqonaa ninkii nin dilo in la dilo Zakariya Axmed Muuse TV ga Shabelle Muqdisho بلند على القائم الثاني على طريقة فان باستن وهذه جول هذه اختيار وهذه جول دياغو كوستا اللي هي لعنة سلفادور شيء كبير السلسال halkani waa istaadiyaha Lusail ciyaaraha koobka qaramada kubada cagta adduunka haddana gool kulaadka ciyaartoyga Abdulhani bay soo diyaarinaya oo la laagay fursada ee goolacha shay kubeer kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkada Somtel adigoo isticmaalaya hal eber laba Somtel caalami